halkan isugu timid ee ka soo qayb gashay casho sharaftan ama xafladan aan ugu talagalnay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Guga ama Ohio International Spring Cup oo kooxo kala duwan ay ka qayb galayaan, ay isagana kala yimid gobollada Mareykanka iyo Canada. Waa fiidnimo sabti ah 20-ka bisha April sanadka 2019. Xafladdii ayaa noo bilaabanaysa ama casho sharaftii. Aniga magacayga waa Cabdiqaadir Samakaab. Sida ay noogu socon doonto iyo weliba cashada iyo waxyaabahan ugu talagalnayba waxay isugu jiri doonaan qaybo kala duwan. Sidaas daraadeed, marka hore waxaan u yeerayaa gudoomiyaha tartanka ama guddigan qabanqaabada ee koobkan Ohio International Spring Break ama Spring Cup, Fuad Baqbaqani. Fadlan ila soo dhaweeya. Sacabkana waa dhankiina. Wuxuu ka warbixin doonaa tartankan iyo weliba martida timid. Soo dhow, Fuad. Thank you. Thank you. I want to thank everybody for coming to this event. We have people coming from as far as North Dakota, San Diego, and all over the United States, our neighbors, Kentucky, Wisconsin. We have three teams of Ohio. I want to thank Justin Flickinger, attorney, who has been my friend for 15 years, and Judge Pally, that's here. Thank you. Waxaanaba halkan ugu yeero guddigeena Ohio Spring Cup kulligiin please kaalay intimaada. Halseedow, Drogba, Niban, kulli kaalay imaada meeshan. Waxaan rabaa inaan u thank gareeyo Abuukar Baalo, ambassadorka oo noo fadhiyo United Nationka oo saaxiibkeena ah, rumeeda aniga isaga ahaan jirnay. Abuukar, waa kusoo dhaweynaynaa. Bashiirna waa la socdaa Makar oo isagana V O A-da jooga DC, waa kusoo dhaweynaynaa, waa kusoo dhawow. Aad u mahadsantihiin. Marka waxaan ku wareejinayaa Cali Seedow oo ah directorkeena, waxaana isku dabariday kabacdina dee Farxaan iyo waxaas. Assalaamu calaykum. Horta maasha allah, caawa aad aan faraxsannahay. Aad iyo aad shaqadii aan soo qabanay dhammaanteen anii guddigeenaan oo Fuad gudoomiyaha noogu yahay. Horta waxaa farxad weyn inoo ah inaan la fariisano ama ay xafladdan nooga soo qayb galaan dad Soomaali maamuus ama madax u ah sida Abuukar Baalo oo kale, laacibintiina weyneyd Xasan Faisal Qaldaan, dhammaan labada ciyaartooy ee nagu kala timid Virginia, saddexda tiim oo nagu kala timid Virginia iyo Boston iyo Washington DC. Okay, raalahada iyo Toronto. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin odayaashaas inaan waqti la qaadano inaa caawa xaflada inala joogaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idin leeyahay dee waxaan ku darma baqaa farxad iyo abigooda jaaniska weli ma isoo farin. Assalaamu calaykum. Horta waa anigoo farxaana, waxaan ka imaaday magaalada Kentucky. Waxaan horta u mahadcelinayaa coach-ka iyo taageerayaasha iyo media-ha iyo guest-ga kulligiin. Aad u mahadsantihiin xafladan ka soo qayb gasheen. Marka waxaan leeyahay insha Allah xafladeena xaflad qayb qabtay noqonaysa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta intii ka soo qayb gashay xafladan aad baa u mahadsantihiin. Aniguna kolley Cali Seedow iyo gudoomiyihii intaas ay ku soo gabagabeeyeen baan aniguna ku dari lahaa aad baan u faraxsanahay, aad baan mahadsantihiin. Again, thank you very much for everybody's coming. Ismaaciil aa nala jooga isagana oo V O A-da ku xiran oo magaalada nala degan oo si fiican uga qayb qaatay arrintan meesha caawa meesha ka dhaceyso. Ismaaciil, aad baa u mahadsantahay. Waxaad arkaysaan dhalinyaradan waa raggii waqtiga geliyay in koobkan uu qabsoomo Ohio International Spring Cup. Dabcan Fuad iyo Cali Seedowna si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaa jooga
ambassadorkeeni ama ambassadorkeena qaramada midoobay oo fadhiya Abu Karbale qaar kamida saaxiibadeeda VOA oo hadduu ii muuqdo Jamal Ahmed Usmaan iyo Jaafar Kukay anigoo Cabdi Qadir ah Bashir Abikar Abdullahi oo isagana hadda madaxno ah inta meesha ku joogno madaxdeenina waxa kale joogo talyi ku xigeenkii hore nabad sugida Soomaaliya Ismaaciil Daahir Usmaan oo si kale ayaa loo sheegay laakiin waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego una dhaqdhaqaaq arrimaha dhalinyarada waxa joogto xogmaal deeq darajo iyo waliba SNTV deeq soona oo iyagana halkan la jooga oo wakiilo ah wakiilka Universal TV aan iraahdo deeq darajo dhinaca kalena xogmaal qaybi hadalka waxaan u yeerayaa Justin Flinkencher oo isagu hadda ka socda Flinkencher Legal Group oo ma wiilka Russell aan iraado Russell ay qana reer Ohio ila soo dhaweeya Justin soo dhaw. Good evening everyone. Thank you for inviting me here to this event. It's an honor to be sponsoring an event as wonderful as this. If you could, everybody, give a round of applause to Fawad and his team. They've done a phenomenal job putting this on. This kind of leads into what I wanted to talk about tonight, and I wanted to talk about community. I could not be more impressed with a group of individuals than the group that is here tonight. You guys got 27 teams from around the United States to come here and play soccer. And I am so very proud of you all. I want to thank each and every one of you for allowing me into the community and for allowing us to play a part in it. If you can, give yourselves a round of applause. You guys have done a phenomenal job. I got a hard time getting 10 of my friends over to my house to hang out, so I don't know how you guys got 27 teams coming here. I'm glad to hear that one of the last four teams is from Ohio. I'm hoping that Ohio is going to get the cup this year, so I'm excited to see how that works. Of course, Minnesota and Toronto are in it, which kind of makes sense. Three biggest communities, right? So it's awesome. But thank each and every one of you. I'm very happy to be here. And if you guys ever need anything, by all means, give us a call. Thank you. Thank you again. Adi Umatsen Yahay. Markanna waxan uyeeraya Alan Bailey oo ka socda ama kamida waa garsoore Franklin County ka socota. So do welcome Alan Bailey. Good evening. My name is Eileen Paley. I'm presently a Franklin County Municipal Court judge. But I had the pleasure of meeting Burhan Ahmed when I was on Columbus City Council because he was very active in the community. And I had the opportunity to do a lot of fun things with him in the community. And since I've been on the bench, which he was very instrumental in helping me with that too, when Burhan calls, I come, because he's an important man, not only to your community, but to Columbus. It's great to see that you are bringing so many people to the city of Columbus. When I was on Columbus City Council, one of our biggest sayings was, Columbus is the best place to live, work, raise a family, and play. So it's an economic driver when you bring other people to the city. So we appreciate you doing that and all that you do. The sports part of it not only is fun for everyone to play, but it's important to learn discipline so that you can continue that discipline into the education in your community. Because education is also really important for futures, especially young futures. I would extend an invitation to not only the young people, but the older people in the room, that if you have the opportunity to come down and want to learn about the justice system and want to spend a day in my courtroom, feel free to call down to my office and do so. Okay? We could even have a community day if you want to come down with a bunch of you, and we'll explain the system and what's available in the courthouse for you and answer whatever questions that you may have. But at this point, I would just like to congratulate you for all that you do for your community, and good luck to the Ohio teams, right? Go Ohio. I want to mention Burhan, the good job that he did for this tournament. He's our leader.
He had a little accident. He broke his leg in his apartment while he was trying to save his daughter, who was going to have a major injury. Doing that, they both broke their legs, and they're at the hospital. Please, hello, du'ayu. We'll pray for him, and we want to thank him for the great job that he's doing with the community. Thank you again. Markan waxaan u yeerayaa Don Davis oo ah madaxa dimuqraadiyiinta dhalinyarada ah. Marka, welcome Don Davis. Wow, this is really amazing. I too just want to echo what Ali said. I'm praying for Bahan and his family at this time. Good evening, everybody. Come on, let's clap it up. How everybody doing? This is supposed to be an enjoyment, an exciting time, right? Folks have been running up and down fields, and you know, like, so who's in the finals? Anybody who won? Final four? Okay. Are over there? Okay. So you got final four tomorrow, correct? All right, I'm gonna definitely try to make it for sure. I just want to say, I actually wear a couple of different hats in the community. And I work alongside many political leaders, public servants, in the work that they do to bring people together. And I just can't say enough about what Ali and team has done in bringing you all together. You have folks from all across this great nation that are here in Columbus representing their state, but more importantly, representing what I believe is the future of Columbus and the future of this great nation. You know, we have to elevate the diverse communities that exist everywhere. It doesn't matter where you come from. If you're in here in America with us, if you're in the communities, you should be uplifted, your voice should be heard, and you should be empowered to make a difference, much like what Ali and his team has done and in making this event possible. I'm just really excited to be here with all of you. One of the big things too, and I work alongside Representative Erica Crawley, who wanted to be here today. She's the state representative of the 26th House District. And she just wanted to mention to all of you, thank you for being here as well. You know, she believes, much like I believe, that no one, regardless of their zip code, regardless of where they come from, should be locked out of the Columbus opportunities or the opportunities that we all should share, right? To have good jobs, to have opportunities to elevate, whether it is you wanting to run for office one day, whether it is you wanting to run, have your own business, whether it is you wanting to create an event like this that goes global, right? These opportunities should be available to each and every person, regardless of who they are and where they come from. And it's I believe, a vision that every public servant should share in making sure that every opportunity that's available should reach everyone. And so while I'm here representing community leaders, I hope that each of you carry a fire to take this work and replicate it in states across the nation. Because I could see this room becoming 4 or 5 times bigger within the years to come. And so I just want to say thank you for allowing me to be here to be with you all. I was there earlier in the opening, and I saw folks getting ready. I think that there was some amazing, as I said, you all could outrun me any day of the week, because you all were like just running up and down. I was like, oh man, I could not do this. So thank you for doing what you do. I'm living vicariously through you. But most importantly, keep on doing what you're doing, because you are the change agents. You are the leaders that our cities, our communities, our neighborhoods are gonna need to build a community that works for everybody. And so with that, I just wanna say thank you. I salute you, and good luck for tomorrow on the final four. Thank you. Thank you so much. Thank you, Don. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan idin xusuusinayaa sanadkan in tartanka loogu magac daray halyeygii Soomaaliyeed Allah u naxariisto Elman Cali Axmed oo qayb weyn ku lahaa horumarinta dhalinyarada ciyaaraha, iyadoo lagu xusuusto in uu keenay halku dhigii ahaa qoriga dhig qalinka qaado
oo furay dugsigii farsamada OTTI oo xirfadlayaal badan oo Soomaaliyeed ay ka soo baxeen awoodna u yeeshay inay shaqeystaan halkii ay qori wax ku raadin lahaayeen marka Allah u naxariisto una duceeyo iyo waliba wuxuu dhisay kooxda caanka ah ee Elman oo aniga xaafadeeda ka dhisneed oo aan aad u taageerayay maadaama ay asagana deganaa ama ay xaruntiisu ku taalay degmada Hodan xaafada Taleh inkastoo aan magaciisa si wanaagsan u aqaano haddana markasta inaan iska hubiyo ayaan jeclahay ambassadorkeena Soomaaliya ee qaramada midoobay noo fadhiya Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ila soo dhaweeya inuu marti noo yahay ama uu nagala soo qayb galana sharaf ay noo tahay soo dhow Abuukar qadar wa maasantahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa sharaf weyn ii caawa inaan ka soo qayb galo xafladan xiritaanka ciyaaraha ay soo qaban qaabiyeen walaalaheen reer Columbus waxa meesha iiga muuqda dad wajiyo badan oo aqaano oo waagii la bilaabay ciyaarihii ugu horeeyay oo Somali Week Toronto laga bilaabay dhalinyaradii ciyaar jirta maanta odayaal ah qaarkood meesha fadhiyaan marka waxaan leeyahay hawshan oo dhalinyarada sportiga waa hawsha ugu muhiimsan run ahaantii wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed because waxa weeye annaga iyo da'deedii inta naga sii waaweyn haddii wixii aan soo qaban karno waa soo qabanay waxaan ku ciyaari karno ku soo ciyaarnay marka waxa inaan ka fikirno inay tahay future-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaana dibadda ama ha joogaana gudaha aniga waxaan Soomaali ku laabtay anoo 28 sano ka maqan December 2010kii markaas oo opportunity u helay inaan ka qayb galo dawladdi markaas oo dhisay Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha xafiiskiisana aan ka noqday Chief of Staff waxay ahayd runtii introduction cusub anoo Soomaali ku dhashay oo ku soo koray qaarkiin aad aragteen marka ku noqotid isbeddelka society ku dhacay sida oo wax walba isu beddeleen waxay noqotay barasho cusub inaan dalka barto laakiin sidii waagaas waxaan go'aansaday inaan marna aan arrinta Soomaaliya aan ka seexana sidii waagii hore ilaa waagiin waxaan ku mashquulsanahay intii karaankeeya wixii aan ka geysan karo in waddanka la horumariyo oo Soomaaliya sidii ahaan jirtay si ka wanaagsan ugu soo celiyo marka waxaan idin kula dardaarmaa gaar ahaan dhalinyarada kuwa ku koray dibadda ama ku dhashay oo ku koray dibadda inaad mar walba niyadda ku haysaan sida ay uga qayb qaadan lahaydeen horumarinta dalkii hooyo gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaar ah ula dardaarmo dhalinyarada degan maxalliyada magaaladan Columbus, Ohio gaar ahaan magaalada Columbus oo aan leeyahay inay wax ka bartaan walaalahooda degan Toronto iyo walaalahooda degan Minneapolis sababtan taas u leeyahayna waxa waaye political engagement-iga ay sameeyeen reer Minnesota waa aragnay miraheeda tii Toronto ay sameeyeen engagement-iga ay society-ga Soomaalida ka qayb qaateen political system-ka waddanka ay ku nool yihiinna qaybta ay ka gaareen ayadana waa aragnaa waa laba qofoodo runtii aan aad ugu faano inkastoo dad badan oo la doortay oo gobollo badan oo Soomaali laga doortay ay jiraan haddana gaar ahaan walaalkeen Axmed Xuseen oo ah wasiirka immigration-ka iyo citizenship-ka Canada wuxuu niyadda u dhisay dhammaan dhalinyarada Soomaalida meel walba ay joogaan sidoo kale gabadha walaasheena Ilhan Umar oo hadda aad moodid xoogaa dagaal xoog leh in lagu hayo laakiin waxaan isleeyahay waa ka badbaadaysaa because wax xaq ay ku hadashaa mar walba ay meel ka hadasho marka waxaan idinku boogaadinaa waxaan leeyahay hambalyo howlaha awadaan sportiga qayb weyn ka qaataa ama ha noqoto caafimaadka bulshada ama ha noqoto participation-ka dhinaca siyaasadda marka walaalayaal waxaan waa la iga war fiican marka waxaan ku koray kuna dhashay Jowhar rajoorka war badan lagu ma yaqaan marka adinkoo raali ah waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo kooxda guddiga soo qaban qaabiyay hawshan sportiga inta ka soo qayb gashay waxaan idin leeyahay aan isku aragno sanada soo socda insha Allah qayb weyn mar walbana madaxa lagu hayo arrimaha Soomaaliya insha Allah taala waa mahadsantiin
Adayu mahadsan yahay Ambassador Abukar Bale. Abukar Johar kooxdu u ciyaar jireen aan noo sheegin marka iyo boosku ka ciyaar jiray. Waxa markan u yeerayaa Anwar oo nooga yimid Canada. Ila soo dhaweeyo fadlan. Anwar soo dhaweeyo. السلام عليكم. هذا الكلام اللي في عنان الجري مركا. قدوم يجي نهض تيجي لي مركا. السلام عليكم كعلنا again. ما هذا الله اللي مركا ورا مركا حكتنا. وحاول ما هذا علنا يا قدي خبر قابي يا رهان. هذه قماسيين أو قدومي وياي صاحب كي. فاد بابا خاني ما قال لنا غلا هذا برجع هذا كانوا كم ديرانا واجو رك تراني قال لي ما ذي أو هذا كانوا قابل سنة شغل شغل ما له كلام ها بابا خاني نفاد بعدين وعيهد قدومي كا عرس برجع سكب بعد اللي هو رجع برجع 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 هذا ما سنتين هذا يوم هاتسيني هاي مركز نوحا وير يا فيصل او ساقنا نوغي يميد واشنطن فيصل سولو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعي هو فيصل وحق ربها يقتاقن عبد الرحمن لباطن يا إبراهيم والله قوم قاعد رأي إبراهيم جوجل wax kasta jawaab u haya aniga saaxiibka marka waxaan soo gaxaystay waxii la wada soo ka jawaabo waxaan mahad u celinayaa gudiga soo qabsay sports kan waa sanadkii ugu horeeyay meel aan ka hadlo sabab waxaan maleynayaa ninka fuad intaan maqna ay sanad ugu sameeyay wixii hadal ninkaana iska leh wixii ciyaarana iska leh bakalena marka abdirahmaan waa ninkii bilaabay ciyaarinta dadka Soomaaliyeed ee kanada ka dhaca ragii asaasiga ka mid yahay marka waxaan halkan u soo istaajiyay in la ogaado ragii Washington ugu soo dhawayno kamid hayso halka aad waxaan ku wareejinaya abdirahmaan intaan ibraahim aan u dhiibin wow assalamu alaykum wa rahmatullah ade kuma tala galeen kala in la soo saajiyo code horta waa maasan yihiin gudiga iyo dadka soo qaban qaabiyay mid labaad waa markii kowaad aniga naftigeena meesha tan soo istaago waa idin mahad celina kulligiin dadka ka soo wada qayb gala kulligiin hadan waxaan u dhiibayaa afayaankayga ninka noocad karkan Man, I can hardly speak now. So much pressure. Or to what I'm mentioning, I did a lot of the people who are winning. Yeah, Washington Bank and David Burhan, Abad Mahasanta Hai, Fuad Ali, and Aniga Mugayo Halera, Ibrahim Ismail Kahin, Hamar Ayal Coca Cola, and Ibrahim Kumagadera, Golish, who bundled down at the knee. dadku ugu horeeyay bilaabanaha Washington Stars ya Washington DC team sanadalis weydiina meesha waxa ku sheegay 1985 baa ayarnay teamka aan bilaawnay marka waxa weeyaan alxamdulillaah waxaan happy ku ahay teamkan waagaas bilaawnay 34 35 years later wali waa jira ya laakiin wali anu aad baan uga yaraa horta 16 jir baan marka la ciyaar way iga wada weynayaan ya ha teenager ma anag reereeg waxaan waru ku dhalan gaaray magaalada ku dhalan marka ku dhalan gaaray aad baad u baahsantiin aad baan ugu faraxsanahay dad badan oo muddo badan isarag 30 years 40 years horta teamka ugu horeeyay ka bedelno Boston bay ahay maanta iga naga badiyay maanta iga naga badiyay maanta waa u qallaynay Hussein Yasin Bayer war jeegan ka horaysay jeeg baa Washington ugu sugeeyay gol badan ha dhalin buu yiri anaa waxa shay ila I got paid moqta ya aad baad u mahadsantihiin thank you very much meesha waxa kala joogo
وحير جولش وقبضنا دليه نينكلو وحاج جولش وقبضنا إلا عناي دليه قولوا له عنا ملا ليا أنت أسكتي بحوي ريا نيكي كوحد هالك على جش هيك بوسطن أو واشنطن ما أنت كبدي سي سفاري هيا ويريا إلى سودوية سفاري أيو حسين ياسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه يوم تسيهن Ohio International Cup for the last 3 years waan ciyaarinay anaga Boston daarnahay anaga timankii hore banooniga ciyaari jiraan ahayn welin dadkii hore aanahay aniga dadka hore ka dambeeya marka waxa waaye is an honor to be here tonight and umad aliyo ali seedo faad iyo gudiga burhan ilaa caafiyo marka ciyaaraha wax badan baa soo waday I believe 85 quarter when they inkasta dadka badan mostly safari iyo qana adri safari li ugu wacay aniga maxamed baa leeyra qofii qana majru marka it's aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ohay nimaadno aan taageerno community ga wax walba aan ilaahay inuu ka dhigo wax fiican ayaan rabnaa waxaan rabnaa dhalinyarada inaan badbaadino tartankan Ohio International Cup oo diray waxay tahay diisan ahaanin Spring Cup clear dadka waxaa mashquul looga dhigi karaa ciyaara it's not only soccer every sport hadana hadii soo dhawaynaa aad qadir dhalinyarada yaryarka hadda soo baxday السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحبذا هنلاقي رواه مركي غوري سانسوي استعداد عن كهر هذا الله. النتيجة كم ذا هاي؟ وحنادو قف رحصنا هاي سيد قابك حبسي ماذا جديد أم معمولين؟ أنتي سعوديين عيارها ولي إنك ديمين إلا بريتو. سيدو سفاري أو شيء مجلس محمد وما نقعنا محمد سفاري وما نقعنا. وحنجعل لها أردده حتى إن لقوا ضرو. kas waxa ku fiican ha waradada basketka waajoo waa la sameeyaa waan aragnay meel lagu qabanay laakiin especially intaas oo magac Soomaali waxa ku kala ordaan magacyada caalamka intiisa kaleeto marka waxaan jeclaan lahayn fuad iyo asxaabteena in loo qaban qaabiyo qaabka oradada ay u kala qaybsamaan do Ilaahay yaraado taas ku soo kordhin lahaa kulankan caawan ka soo qayb galnay waana maasintii dhamaanta waxa ku wareejinaya Yasiin Hussein Yasiin magacaygu waa Hussein Yasiin waa dhalinyaradii ugu horeysay ku bilaabay 84 85 kii Boston iyo Washington DC maanta waxaan ku faraxsanahay horta Boston inay DC karaysay wiligeen waa tumi jirnay waxaana picture-ka waa kaasa koobki meelo baa lagu hayaa ka war marka amma labaatan hado waa jiisan noqday iyo jiis ma soconays next year waa laga reenaya marka aad iyo aad oo maasanteen barnaamijka dadka soo waday iyo dadka martida noo timeen waan ku maasanteen thank you markan waxaan u yeerayaa nin dhalinyaro ah oo macalin ama coach ah Awais Hassan oo hadda macalinka ah Roxbury Community College ayuu macalin ama coach u yahay sidoo kale waa kooxdi sanadka hore ku guuleysatay tartanka Ohio Spring Cup Awais wuxuu coach gareeyaa kooxdi main oo hadda ah kooxda difaacanaysa Assalamu alaykum igara laada herga way haayo codkan iga xarin yahay marka hadal badan ma leeg sugaayo koox dadka igu waaweynaya baqay odayaasha hadlaynin marka odayaasha walaw kelmad saddex kelmad dhahay marka aniga waxa leeg sugaaya laba kelmad kala bas insha Allah assalamu alaykum magacaygu waxa la Awais Hassan waxaan ahay tababaraha ciyaalka main last year cup intan aan ka qaadnay Borland Brothers waxa kala coach gareeya Boston jaamacad ku taalo oo la dhaa Roxbury Community College marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan gudigii oo koobkan qabqaabiyay oo aad u weyn yahay Cali
ليبان سعيد الكعسة دمان قديقة أم هذا علنا أرنتان أرن أد ونكسم وحين أد وأنفع إسها المها يوثك مرك أنا حوا وأذكر يرى الماء قد حجرا صاحبنا والله كوشنا وهاي مرك وح أوجه باهي بدن إن جرتي إن الله سمايو لبتي لبكوب أو هاي أو الماء كده لان وحاي لي كوب كهاري أجري 20 players كديلس كوب كانوا حك ديلاي 20 players أو يوثه هديلا دي كوب صدحات حتى وحال هلا 20 players أو الماء يوثه أو روا إن عياران مرك this is a great opportunity for a lot of teams مرك وحا أمهد علنينا رقي قبن غابيي و أرنتان هرقليي كوص لاس يراني كوب كانيا قادني 7 years أو حاسوغي إنا كعيارن أوهاي spring break إنا كعيارن awaiting list كجرن تيم كان سند كي غوري إماني المها آن كاني كوبي كقادن انت سند كي إسلا سند كي Thanksgiving وحا آني Minnesota 16 teams koob kala ka soo qaadnay marka waxa waay marka opportunity-gaas lama heli lahayn hadii koob inta lagu dhigan lahayn oo ma taqaana marka challenge ya loo arkin waa loo baahan yahay meelo badan oo Soomaalima Soomaalida ku ciyaaraan anaga dad waweynaan hadda inta waxa sii imaana vacation ina dadkii hore wada aragtin especially ciyaartoydii oo horo oo madaqaalaha Soomaali waxay u imaadaan meeshan inay iska baashaalaan dadkoodii arkaan ilmahaana ay daawadaan laakiin dadka oo arintan ka faa'iidaaya ilmaha waa youth kuwa ilmaha da oo North America ugu fiican waa kuwa sports ka dheela oo Browning dheela maanta waxaan daawanayay ciyaal Toronto ka imaaday oo coach Anwar oo watay aan daawanayay ciyaalka aad u yiriin waxaa idinka cusanaya bari إنا إمادين أجيم كل داوتين والله it was amazing يا عيالك last year إلا حدا تيم كي دتك لياب بناي سو ديلايان لكن أنا وحال ليابي كوش أور عيالك هو تدق ذي جيران يبروني ديلايان ما شاء الله كوش أور فهو بيج رسمان مركا عيالك هس جانس مهري لهن هذه متقنا فؤاد يعلي دمان أورجانيزيشن كا أي متقنا تايم كود قايلج هاي كله من لهن كوب إني ديجان جانس مهري لهن مركا أرنتان وأنا صبر قرينا متقنا هذا متقنا أمهسينهن دمان إذا كان هذا أمهسنتين thanks for giving me the opportunity إن أمانت كهلا مركا هرجع من وها يا رنتو إجا حرنت هاي هذا البدن إن أنا متقنا شيء مرة أنت العداك يا لو فعلت هذا أمهسين thank you so much waamaan santay aws kooxdi sanad kooro koobka ku guuleystay ayuu ahaa macallinkeedii oo hadda isaga harta koobka markaan waxaan u yeeraya reer toronto ayaa markale ku noqonaya waxaan u yeeraya abdullahi ares iyo dr maxamed cilmi ila soo dhaweey assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aad ayaad u mahadsantihiin dhamaantiin inta ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan ee isugu yimaadeen ilaa iyo 20 ka tiimo halkan ku qoran annaga waxaan ka nimid Toronto alxamdulillaah en safarkeeni alxamdulillaah si wanaagsan noogu dhamaaday si wanaagsan waana loo soo dhaweeyay en garoonkiina uu noo dhow yahay hotelkan aan ku soo tagnay en facility-ga amazing oo ahaa dadkii qaban qaabiyay soo dhaweyntoodii isku xirnaashahoodii tiimka simkeena waa wadanay oo hadda laga sheekeynayo muhiimadda waxay tahay maxaan halkan u nimid hadaan isweydiino maxaan halkan u nimid en waxaan halkan u nimid aruurteena inaan badbaadsano that's it aruurteena inaan badbaadsano oga tagno tantaaran wanaagsan ah jidka toosan ilaahay wuxuu yiri wixii xunna joojiya wixii wanaagsana sameeya aruurteena hadaa anaga gacanta ku heysano wax ka wanaagsan ma leh ummadii ka qayb qaadatay barnaamijka inuu dhaco aad ayay u mahadsan yihiin
وأنا سبورت كرهننا جنانتك جنانتك سيدة أي نقول سن رير أوهايو موجهم بين دونا هذي ترنو يمدن سؤال سويدين ترى وتحس وها هذا الكلام سيدة ريان أيو وحنكور جينا يا صاحب كي عرس بسم الله الرحمن الرحيم وسلام انتهين سيدو الشيخ دكتور محمد فارح علمي صاحب كي وحان كان من مقالة تورنتو وحان ونكوح دلن هي رأة وإيج كودو ودحي سيديد يطوان إلا كوي الواتن سنو هاي سكول كسنة كودن بي first year of college أما university كجران وكوح ريالو عان كأه مقالة تورنتو كومونتيغا سوماليدا iyo community-yada kale oo isku mixed ka ah degan dalka Canada magaalada Toronto arurtaas aan la soconay coaches kan support gareeyneenay waalidiin ba ahayn waxaan u maadnaqayaa markii ugu horeysa macallimiinta arurtaas oo waqtigooda qaaliga ah wax kale ay ku qabsan lahaayeen u istaagay in ilmaha Soomaaliyeed qaybta ayaga agtooda jooga in ay ka badbaadiyaan dhibaatada intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa gudiga qaban qaabada Ohio Spring International Tournament oo aan ka soo qayb galnay oo ay isugu yimaadeen 20 kooxood oo dhalinyaro ah iyo ilaa 8 kooxood oo elders ah barnaamij aad u qurux badan buu ahaa kubada cagta kaliya inkastoo uu ahaa haddana wuxuu ahaa barnaamij bilow fiican leh si fiican loo agaasimay aan wax violence iyo lahayn caruurta ay isku barteen isugu yimaadeen waana barnaamij aad iyo aad muhiim u ah dadka qaban qaabiyeen waa ku mahadsan yihiin dadka caruurtaas ka qayb gashay soo diyaariyeen waa ku mahadsan yihiin barnaamij very important oo ah waaye sportiguna waa waxa kaliya oo caruurta ka jihayn kara dhibaatada iyo dagaalada ee maaragtay dhalinyarnimada ay keento oo ay ku qaldamaan in future kooda ay ku waayaan marka barnaamijyadaas dadka qaban qaabiya in la taageeraan aaminsanahay waxaan taageerayaa hadalkii coach Abukar halkaan uu ka dhahay oo ahaa in ay ciyaaraha iyo ciyaartoyda Soomaalida caruurtoodu ay hanan karaan 2, 3, 4, 5 barnaamij wax ka badan in loo qabto sanadka marka Soomaalida waxaan ku bogaadinayaa in ay ka tanaasulaan waxyaabaha isu jaalanjiga ah oo anaga wax qaban qaanabeen qof kale wax ma qaban qaabin karo arintaas fikrad khalada waaye in la dagaalo oo laga soo horjeesto waaye in lugaha la qabto maaha xuquuqda ay dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin community-yada iyo wadamada ay ku nool yihiin waxa soo dhicin kar ururo badan oo competition dhexdooda aanu sameeyo competition la gala jaaliidaha kale iyo dadka ay la degan yihiin marka arinta macallinka uu sheegay waa very important in la ixtiraamay u baahan tahay in la taageeray u baahan tahay in la sheegay u baahan tahay intaas kadib waxaan u mahadnaqayaa oo salaamayaa safiirka ergada Soomaaliyeed ee qaramada midoobay siyaasi Abukar Baale oo dadkii elderska ahaayo nagu soo dhaweeyay wadamada North America aha haddana halkaan la fadhiyo ayaan dhawayn shaqo muhiim ah u qabtay umada Soomaaliyeed oo shirkii UN ka looga yeeray ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisi waa hamaarta shaqadii uu qabtay waqtigii yaraa oo uu safiirka ka ahaa ergada qaramada midoobay Soomaaliya ee dawladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo salaamayaa una mahadcelinayaa madaxda gobolka Ohio iyo magaalada Columbus oo noo timid gudoomiyaha Democratic Party ee magaalada Columbus I believe inuu yahay Ohio also asagana waa salaamayaa intaas kadib waxaan rabaa inaan gudbiyo fariin ay ii soo fareen gudiga qaban qaabada macallin Tuke retirement cup oo sanadkan xilliga xagaaga lagu qaban doono magaalada Toronto Canada oo ay ka soo qayb gali doonaan ciyaartoydii hore oo Soomaaliya oo dhan iyo bulshada isboortiga ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha adduunka oo dhan waxaa laga iman doonaa min Australia ila iyo North America inta u dhaxeysa waa inta adduunku ka kooban yahay waxa ku jira qaarada Europe qaarada Africa qaarada Asia iyo North America ah meesha anaga hadda aan joogno lagu qaban doona ciyaarahaas gudigaas oo macallin Tuke
macalintu ka iclaamiyay oo uu dalbay inay qaban qaabiyaan waa gudi ka madax bannaan ururada isboortiga iyo kooxaha ka jira North America ama Toronto gudigaas waxa gudoomiyo ah nin rugcadaaya oo la yiraahdo macalin Muuse waxa gudoomiyo ku xigeenu ah legend Salaad Shiino waxa secretary uu ahaa Dr. Abdullahi Hassan Mahdi oo ahaa nin haliyeeye ragii waddankan nagu soo dhaweeyay markaan nimid ahaa mar walbana u taagnaa inuu umadiisa sidii u horumari lahayd u tilmaamo asagoo jidkaas wada oo qaarna baray qaarna asaga u qabtay qaarna u sheegay sidii u qabsan lahaayeen ayaa tii Ilaahay u yeeray u timid waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dambi dhaaf iyo xasanaad badan ka siiyo afcaashiisii uu qaban jiray ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America intaas kadib gudoomiyaha ku xigeenka gudoomiyaha gudiga qaban qaabada hadda waa maqan yahay gudoomiye ku xigeenka Salaad Shiino ayaa wuxuu soo faray inaan ka iclaamiyo halkan aan u sheegay dadka inay ku soo dhawaadaan eventigaas oo la qaban doono waqti ka banaa waqtiyadii barnaamijyada kale la qaban jiray oo u gooni ah oo lagu ixtiraam barnaamij walba ka jiri jiray oo la qaban jiray waqtigiisi waqti ka duwan baa la qaban doonaa dadka dhan waa lagu soo dhaweyn doonaa hadii la hayraado assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta iyo saxaafadda maxalliga ah ee nala joogta halkan TV-ga qaranka Soomaaliyeed wariyihiisa caanka ah Muhiidiin Jaamac ee magaalada Toronto dhigiisa magaalada Columbus deeqas ninka la yiraahdo deeqasona gabadha la yiraahdo ha hadal ma kuma jiro oo ayadan akhbaarteeda mar walba ma aragtay gaarsiisa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijyada ay leeyihiin waxaan kaloo ma aragtay u hambalyeynayaa una mahadnaqayaa deeq darajo oo ah Universal TV magaalada Minnesota Bashir Abikar oo reer Toronto nala ahaa reer American ah oo ah gudoomiyaha wafdiga VOA ee halkan jooga asagana waa idin salaamayaa dhamaantiin gudiga qabanqaabadan salaantoodii ku soo gabagabeynayaa fuad gudoomiyaha Liban Ilka Case iyo Cali Burhaan maaragtay Ilaahay ha caafiyo asagii gabadhiisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وركي انت aan dhihi laha waa la soo gabagabeeyay marka waxaan rabaa inaan u maanqo gudiga sharafta leh oo soo qaban qaabiyay ciyaarahan dhamaadka ku dhow insha Allah ta'ala ay xafladaan quruxda badan ilaahay khair ha idin ka siiyo insha Allah ta'ala waxaad qabanaysiin waxa waaye wax yacni loo baahan yahay waaye oo yacni dhalinyarada ay u baahan tahay waaye waxaan u maleyn doonaa insha Allahu ta'ala sida badan dadku waxoogaa inay yaqaanaan qaar badan inaysan aqoonin makaanskiin baro magacaygu waxa la yiraahdaa Cumarey Barbe coach macalin Cumarey Barbe wadaa khair maana booliyaan ahaa jeen oo u dhiili jiray ayartidii hore oo islaatana waa ahay marka asaate waxa way wili bunoonigan ku dhex jirnaa insha Allahu ta'ala waxaan u batay hadda dhinaca oo coachinka u batay marka waxaan la shaqeeyaa ninka yaani I think sida aniga ila tahay in la shaqeeyo ugu wanaagsan macalin aan waraan la shaqeeyaa insha Allahu ta'ala oo aan muddo yaani 10 sano ama ka badan oo ilmahaan yani gacanta aan ku haynay oo aan isla soo yani qaban qaabinay isla soo waxeynay marka in haddana waxay ku dhawdahay murihi aan beerti aan tacabnay inaan guuran doono hadii Ilaahay raado koobkan waxa rajeyn doonaa insha Allah ta'ala inuu gacanteena soo gali doono anaga oo marka hore Ilaahay ku kalsoon marka labaadne wixii aan soo sameeynay og insha Allah ta'ala wa ma hasantiin waxaan kale u mahadcelinayaa insha Allah ta'ala meediyahan quruxda badan leh nimanka isku soo dubriday iyo gabdhahayna sharafta leh insha Allah ta'ala ma idan kala qaadi doono wa ma hasantiin insha Allah ta'ala ma hala idin celin doona insha Allah markaan waxaan u yeerayaa
حسن توكي أو كم إذا حدثك عاوة هالكن نوغو قران إني كهدلان سودو حسن توكي إلى سودو يفضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii man filnayna li way doonaan kalmadan oran doono laakiin way dhacday amar la ku dhacday magacaygu waa xasan xasan abdullahi xasan from toronto tuke waxaan ahaa ayartaydii barsamaadka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo galo munaasabadan Columbus ciyaareeda waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawo aan waqti wada qaadano la wada joogo UN ambassador Somalia Mr. Abukar waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano gudiga qabanqaabada oo ugu horeeya Fuad iyo Ali Seedo iyo dhammaan tiimkiisa waxaan aad ugu faraxsanahay caawo inaan waqti qaadano bahada VOA oo nagala joogo Bashir Abikar my best friend waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano dhamaan ciyaartooda waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano my best friend Ismaeil Hozi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano bahada saxaafadda Universal iyo Somali National TV runtii igumaan soo talagalay inaan hadlo laakiin kol haddii la ii waayo waxaan rajaynayaa inaan wax alaal wixii awooddeeda aan sheego guddiga qabanqaabada juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin annaga haddaanu reer Toronto nahay siiba samkey iyo dhammaan baarisaatiga ee Toronto hadduu allaha awoodda lehi weydmo aniga xasan ahaan waxaan ballan qaadayaa hadda waxaa aragteen samkey guddiga qabanqaabada waxaan ugu bashaaraynayaa next year ilaa ama saddex tiim ama afar tiim Toronto inaa aragtaan taasna waa ballan waqtiga aanu idinku dheeraanaynin runtii inaan ugu soo talagelin wax war ah laakiin farxad bay ii tahay anoo matalaya aabihii sportiga Toronto ama North America oo dhan macalin Cabdullaahi Xasan Saalax Tuke oo cilada farsamado iyo xanuun awgeed imaan kari waayey laakiin ku tala jiray inuu yimaado hadduu alla awooda lehe uu nabad iyo caafimaad ku simo sanadka soo socda iyo kan ku xigo iyo kan kusii xigo doona ay promise inuu yimaado hadduu alla naftana ugu gaarsiiyo hawl fiican oo wadaan garabkeena reer Toronto daan nahay waa haysataan waxaan idin leeyahay hawsha wanaagsan wadaan halkeeda kasii dhabqaada aad iyo aad u wanaagsantiin adigana aad ayay u mahadsan tahay xasan tuke markana waxaan u yeerayaa macalinka kooxda San Diego San Diego waa liban ila soo dhaweeya mar kale oo ninkaas aad aragtaan shaarka cad xiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sanadkayga labaad aan meesha soo istaago marka maasha allah aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha la igu casumay kuma fiicna hadalka marka kor u qaad okay waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen meeshan iyo dadka ka soo qayb galay waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabada dadka sameeyey uu madax u yahay walaalkayga ama saaxiibkayga Fuad Cali Seedow iyo inta kaleba hawsha haysiin
sidoo hore uu sheegay kooxka kale main ma sha Allah khair ilaah siyo hoosh u haya asaga mid la mid ah ayaa san diyeey ku haya waxaan coach gareeyaa teenager iyo kuwa yar yar 10 sano ka bilaab ilaa iyo 15 jir marka baahida loo qabo waxay tahay caruurta sadanaga an energy ama waqti aan gelin wax baas email baas ay aadayaan marka waxa loo baahan yahay inta community Soomaaliya hoosh haysan mid ka yani tan mid ka wanaagsan ee sidada inay hor u socoto insha Allah wa ka dareemi kartaa caruurta waxaan ka nimid all the way down to the California to here marka ma sidin marka insha Allah ilaahay caruurteena ha xafido ilaahay ma aragtay jidka fiican anaga ilaahay nagu hanuuniyo ilaahay naga dhigo dadka u baaragtay oo ma aragtay wanaag ku socdo waxa wadaana iyo taageerada ay wadaan dadka waaweyna kulli horta waxaan dhihi lahaa in rag badan waaweyna soo istaagay oo u dheeri jiray qaranka ama u dheeri jiray tiimumkii waaweyna waxay mar waliba ku magacaawaan ciyaartoyda horaanahay ma sha Allah oo ku faraxsanahay road model keen way laakiin anaga nasiib oo yeelo weyn aanay Cali Seed u yahay ah waqtigeenu wuxuu noqday dagaalada soo dhacay tiimna lama qaadin teenager ahayn marka laakiin caruurta kala jaanisiin iyo dadaalina meesha anaga kulay dadkeena waaweyn oo maasintiina ka soo qab gashay meesha jazakallahu khair ah liiban kala ayaan u yeerayaa waa liiban Saciid ila soo dhaweeya liiban Saciid Assalamu alaykum dhamaan oo salaamteen aniga ku hadlayo magaca gudiga qabqabada ee Ohio Columbus Ohio waxaan halkan u soo istaagay oo kaliya inaan idinka mahadceliyo sida sharafta leh aan u ajibteen oo aan ka soo qayb gashay kulankan ee aan ugu talagalnay dhalinyarada yaryar ee soo koreeso in mustaqbalkoodii iyo wanaagoodi aan ka wada shaqeyno waana ku maasantihiin ku soo dhawaada waxaan mar kale codsanaynaa dhamaan waalidiinta sportiga gudiga sportiga odayaasha in ay nagu support gareeyaan ama naga caawiyaan wax walbo ku badbaadin karno oo wadkaasi na garab istaagaan insha Allah waana maasantihiin xafladeenna meesha nagu sii socota insha Allah assalaamu calaykum السلام عليكم ما شاء نعاوة أدوه فرح سنة دد أي مدى يقود ما يلسي شان يلا باتن سنو أم أوريجينال فروم ترونتو كندا أم وجيده وجيده لك هذا الرمريكا لنقضي لك هذا هو فرح سنة برنامج كان وقع من قابي وحول باب مركي بلا بنائين I was here in Columbus تورنمنتي بوري لقبرائي midda hadda 19 ka sano socoto dadkii gudigaan ku jiray at the time qaban qaabiyay tanna way noo bilaabatay Ohio International Spring Cup 19 sano ka badan insha Allah inta nool inay gartaan jacaylaha waa sida soo dhaweyn insha Allah ma sha Allah gudoomiye Cali Seedow iyo dad kale la shaqeeyay sida noogu soo dhaweeyeen iyo sidii ay dadkii legacy-ga ku lahaa sportiga ay u qiimeeyeen waa wax taariikh ah oo xusi doonto oo wax la iskaga baahan yahay oo waxaan ku faraxsanahay caawa programka aan ku soo talagalay waqtiga oo niyi saamaxayni ayaa haddana waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaad waxa aan albaab furan lama galay waji furan la galaa yididiilo iyo farxad ayaan dareemayaa waan ku faraxsanahay sida qiimaha leh laygu soo dhaweeyey waa ku mahadsantihiin dhammaan tiim sanadkan iyo sanadka dambeeyana baasha kore u sii kacaysaa marka I'm speechless to this point because of I'm overwhelmed so the winti iyo yididiiladii iyo farxaddii haddana saaxiibkay maxamuud artigi ayaa u diibaya allah yaa nasiib waxaan u yeeshay horta hore
علي حسين أبتي سالي هذا ضد كان يقرنين نصيبك يوفى عنا وحاله معناها أن لها وحيتها هاي سومالي إسبورتي هذا حلك قرنك وقدم بجويريس كها أما إسبورتي هذا سومالي استادي مقدشو اللي قد ديلي أنا أقرق مالنت وقدم بيسكو ديلي معناه أنت عن قف كجرت مجرت نصيب نصيبنا قاسان ليا مركا dibaatada ay haysataa waxay taa dadka qaar markay dhahan abtigiis xul qaran u dheelay dad badan ay diida oo leeyay ninkan iyo xilligaas mis laha laakiin waxay san ogeen in macnaha dad igoo weyn ala leeli jiray odayaashan ay hadda ma aragta qasab ugu keenin inaa oday noqdo maadaama macnaha aniga dhalinyarada isku xisaabinay laakiin hadda dhalinyaradii odayaashan u dhaxeeya ما شاء الله ما شاء الله horta een mahad gaar ah waxa iska leeyahay markaan taas ka tago dhalinyarada gudiga sportiga ee Ohio Sprint Cup ee soo qaban qaabisay programkan ee runtii aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan dareenay anagoo dad badan ah qiimaha sportigu u leeyahay in organization kan ay sal u tahay which is intaas oo sano ayaan Soomaaliya ka dheelnay Kenyan ka soo noqday een xul u dheelay koox Sweden aan ka soo dheelay American kan ka dheelay professionally maashu ugu horeeyay ee Soomaali ee liiga cazuumo oo la yidho sports oo imaa inay noqotay meeshaan isku hay sprint das waxaan aad ugu faraxsanahay qiimeynta sportiga en runtiina waxaan jeclaa waliba inaan xoog iyo itaal iyo wax walba aan awoodi karin inaan kala qayb galo maadaama dhalinyarada sportiga ulujeedadu ay tahay in shacabka ama dhalinyarada generationka naga dambeeyo inaan dariiq fiican u furno waxyaabaha dhibaatadana ay kaga haraan anagana ajri xasanad Ilaahay nooga siiyo marka dhamaantiin kulli wajiyo badan oo ma aragtay aad ugu faraxsanaan u jeedaa restaurantka qasatan ee Virginia reer Boston masha Allah masoo koobi karo marka waa idin wada salaamay gudigana waxaan leeyahay mahadsanidiin insha Allah waa inoo next year hadii Ilaahay doono wiliro anay aan dhalay kulay maalin waxa isku qabanay african geey arurti quraan ay soo bartay way soo laabteen qof fuli wuxuu leeyahay hoob hoobkiisu wuxuu noqday gabaya marka soomaali wax laga soo gaaray gabay asigu wuxuu marka wuxuu ku sameeyay pam ingiriiski marka waxa yiri abu waxa naga joojiyo waxan waa wuxuu yiri haddii soomaali wixii ku wiligeed wixii laga soo gaaray waa gabay ma dambiye leedahay ma yaa yiri marka hoobkiisu noqotay waga balma oo bahashii gabayga oo ingiriiska ah uu noo akhri doonaa fursadaasiin Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta inaa maad diyaar mu aheynin as you can see sadaan oo yake hada la lishaage but abee sidoo dhahay 2012 ila like 2014 amal wahajin africa quran ka balnin dinta balnin wahan ahana balnin and then while I was there safi ana usku balte I noticed that america wahino dhoin it's not true anaka we're not all one people kuligena we come from different places and then waha balna waha aniga ahay so safi ana usku balte and then I noticed somaliasho kuligo the gabe yosameen ayen one of the waha akhri one of the greatest warriors in somalia he was a gabe wu qaraay gabeegiisa so I said can I get my so I could do this so into waha umad wahani akhrina hal haba somali akhri here it goes somalie toso Toso iskutir sadaye. Listen to the translation and the definition that your great word that your great ancestors have written. Somalis, wake up and support one another. Imagine a land that's full of trees and grasses so green, a land that seems as if it was picked from a dream. Now that same scene, red covering up the grass, but it's no rose, bodies lined up in rows.
people running in terror, not knowing where to go, not having time to think about their loss and sorrow. Will they see tomorrow? Cause now they know that their time is borrowed. We kept on searching for home, but we found none because they locked the doors when they heard us come. We held on to the word soon, not knowing when soon will ever come. Through all this, I only had one question. Did they fear our fear? Did they despise our tears? We went to lands and always stood out because we knew the point of this cocoon was to break out. Aren't we all comets waiting to make a great impact that is truly yours? You are not meant to follow the debris of another, but have others be the shower of yours. See, we are told home is where the heart is. But what do you do when your home is uninhabitable? When your heart yearns to stay but still knows to push you away? When you've accustomed to death so much that you can smell the stench of its breath as it continues to take and take until there's no one left. We are made from sticks and stones and broken homes, homemade from sticks and straws, and the big bad wolf came and blew it down. Sticks and stones, you broke our homes, yet you speak your words and reap our soul. Brought your shovels to mine our minds and our soul. Sticks and stone, homemade home. Sticks and stones, we grow and grow, but the drips of blood from our tribalism never seems to stop and slow. Thank you. Waxaan u yeerayaa laacib ka tirsan ama u soo ciyaaray xulka qaranka ee dalkan walaalahanahay ee Djibouti ee Warsame Qumane ila soo dhaweeyo fadlan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Warsame Muuse Qumane. Waxaanahay reer Djibouti laakiin aniga maanta ahaan waxaan isku maleynayaa in Soomaaliya madama dad isku afaanahay oo ma taqaanay markii Mareykan aan soo galayna ma taqaanay waxa isoo aad isoo dhaweeyay waxaan ku soo horeeyay state-ka Maine walaalahay iyo masuulo waaweynba oo aad ii soo dhaweeyay way jiraan. Waxaa ka mid ah macalinkayga Awes Geedo oo isna dadkii ma taqaanay gacanta ugu qabtay ka mid ah. Wallaahi aad baan ugu mahadcelinayaa oo ma taqaanay aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo ciyaaray kariyerkaygii waxaan soo qaatay 15 years ayaan soo ciyaaray banooni intaan soo ciyaari karay. Clubna waan u dheelay laakiin international kama qayb gelin. Local baan ciyaari jiray laakiin national team ka soo qayb galay from 2008 ilaa 2016 intaan Mareykanka soo galay. Player waaweyn aan soo arko de xoogaa experience aan ka soo qaatay. Europe-na kama dheelinay bas waxaan ka dheelay Afrikadan ka dheelay. So Africa way badan yihiin wadanada aan soo maro banooni aan soo maray waxyaalo badan ay way soo biireen. Wallahi aad bay qurux badan tahay horta waxaan mahad u dib ugu soo noqonayaa Ilaahay ba mahad iska leh first talabaanta gudiga qaban qaabiyay ciyaarahan mutaqaanay dhalinyartan isku keenaysa isbaraysa dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraaba isbaraysa dadku meeshay doonaan ka yimaadiin ku banooni markay noqoto way isbartaan. Aad bay u qurux badan tahay oo ma taqaanay aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan ka soo qayb galo inkastoo dee xoogaa anoo aan dareemayo in xoogaa aan yar liito uu soo dhacayo ma taqaanay powerkii aan lahaan jiray markii hore. Haddii 30 naf kala galay waan ku darsadaa power ma taqaanay intii aan karay waan ku darsadaa sanadkii hore aad bay u qurux badnayd wixii aan sameeyney oo ma taqaanay sidii loo soo dhaweeyay ma taqaanay sidoo tournament-ku u dhacay aad bay u qurux badnayd. Kooxdi ku guuleysatay waan ahayn
والله سند كان حواجز بدي لنا ركي إنترنت منكو متقناي وحكو صبير يان ومتقناي تيم ديارسن ومتقناي كوي سند كيو خري أنا أركي ماي كوكلو متقناي كون أكسن أو على ميتلة أو ديارسن أنو يمد سند كان أنت يا قبنا كريوان قبتي لكن والله جيت هرونا ذي تيم كيغونا والله تيم هذا سكافي عوين دليرو بدن وكا وحن كسو قبل قبيني هذا الكيغا حفلة دن سانو قروح بدن وحي دادك أسو دن اسكوكي مهدين وبنوني بنوني كنو واشيغا قرا تلسكو برطو لغو ولا لوبو وحي على بدن دادك كهور جوكستا والله هذا نقو فرحساناي وحن نمح إليا waxaan ka aqaanaa Cali Seedu. Cali Seedu waa nin walaalkay oo iga weyn. Ninkaana waxaan ka biirsadaa ciyaartoy hore uu soo ahaa. Waxaan leeyahay insha Allah we keep going waan hore baan u soconaynaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladan soo dhaweynta youthka ka kala imaaday isyada dhamaan 50 states ka iyo sidoo kale ee Canada en waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay markii labaad aan qayb ka ahay ciyaarahan oo aan ka hadlayo oo maaragtay youth ka kala imaaday 50 states ka soo dhaweynayo en waxaan la soo dhawaada en Columbus waxa waa magaalo aad u weyn weeyaan waxaan jecelahay inaan ku soo wareegtaan ciyaaraha kaliya aad inaan ku ekaanin waxaan leenahay moolal kala duwan global mall kamid tahay banaadir mall iyo waa inaad tagtaan oo soo firfirisaan sidoo kale waxa waayaan ciyaaraha ma aha in maaragtay hal mar la ciyaaro sanadkii hal maalin isku imaama ama February oo la kala yaaco sidoo kale waxaan idin kula talin lahaa youthka khaasatan in maaragtay aad gashaan si dhigayna u ciyaadaan iskuulada inaad u ciyaartaan maxaa ku dhahayay inaad dadaashaan ilaa state level national level saa u gaari lahaydeen aydana ku ekaanin Soomaali oo kaliya aad badisaan roolkiina xoogaa aad kor u qaadaan meel fiican baa maraysaan waa dadaalaysaan hore u sii socda insha Allah biidnillaah waana in salaamaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mar labaad assalaamu calaykum horta dhamaan dadaal badan aan soo muujinay caawa xafladeenii waa maasha Allah meel fiican ayay noo gaadhay si fiican ay ku socotay horta waa inoo nagaystiyo xoogaa yar baan rabaa inaan wax yar ka taabto dhibaatooyinka caruurta naga haysata Mareykanka ku dhalatay ama Canada xaqiiqdii aabayaal badan baan nahay hooyooyinka waa inaan isla garanaa ulujeedada caruurta inta badan ay gang violence-iga uga mid noqdaan ama ciyaalka ay drugs-ka u bartaan ama dhibaatooyinka qaarkood ay u dhacaan dhibaatooyinkaas baa xogaa yar inaan ka taataato rabaa waxaan arkayay macnaha xusuus weyn igu noqotay maamooyin ka soo travel garay Toronto oo koobkan u yimid caruurtooda la socda aabayaal waxaan arkay Toronto ka yimid oo caruurtooda la socda dadka kale ee Mareykanka ku nool ayagana waxaan si toos ugu wargelinay ama aan ka codsanaynaa inay caruurtoodu garab istaagaan gacantana ku qabtaan ayna ogaadaan cunugkiisu qof walba wuxuu sameynayaa iyo meesha kuma qeyn haddii aan communication-kaas ilmaha iyo waalidiinta isu dhex maran caruurtu faraha ka baxayaan tan kaloon rabay inaan ku daro waxaa ka mid ah caruurta eriyada ay ku nool yihiin qof walba eriyada ku nool yahay behaviorkeedu la soo banaan baxaa ilmaha in lagu dadaalo meela neighborhood fiican ama meela daris wanaagsan dad ay degan yihiin in la geysto ilmahana lagu mitido taasi waxaan leeyahay qof walba ilmo dhalay oo Mareykanka ku nool iyo Canada caruurteenu waa arta maalin baa iga isdilo ugu badnaan hadda Columbus waxaa ku dhimatay ku dhawaad 20 cunug cid kalena ma dilo ayaga dhexda isdilo xaqiiqda markaa ka hadalno
waxaan ugu kalifaynay ciyaalkan hadda aan 27 odayaashii dhalinyarada isugu jiro almost 23 ba yaryar afar le odayaal ahayd 27 tiamkan koobka aan qabanay. Ujeedadaas aan qabanayna waxa weeyaan in caruurtaas ay noo badbaadaan. Reality aan ii sheega, aniga degmada Walloweynaan ku dhashay, waa ku barbaaray xilligii civil warka ka soo tegey. Wallaahi waxaan ku soo waxbaran ba taja aabe iyo hooye intiinaan ka mid ah lacagtii canshuurta laga qaaday baa macalimiintii waxna bartay bay qaadan jireen mushaar ahaan. Saasaan ku soo waxbaranay aniga cali ahaan waxaa isku taraagaraya keliya ma ihi koobka dadka dhiga keliya 12 bilood waxaan koojgareeya caruur aada u yaryar. Intaan waxaan sameeyaa maadaama waalidiintii lacagta laga soo waariyay canshuurta aan baa itaa jacayay laba ku dar aan ku soo baranay bal intii ajir iyo xasanaad anagana intii waalidiinta soomaaliyeed oo hayo la joogto aan maraykanka koobka aan u dhigeen caruurtooda anagana feedbackii nalagu soo waxbaray inaan u celino. Horta taasaan waalidiinta ka codsanayaa inay caruurta gacanta ku qabtaan, inay caruurta garab istaagaan. Hadda sida macalin liibaan ogaysan iyaga ka yimid dhowr wiilo dhala dhiisho gacanta ku haya ilaahay hala garab galo ilaahay ha ugu dhigo owlaad toosan dhammaan. Caawa waxaan kusoo garaanoodeyna barnaamijkeena kulli wacyigelintaas aan kusoo garaanooday ilaahayna hala galo. Wasalaamu calaykum.